السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر وادا تابو ديال برنامج كنغاركا وغريسي عن وكولاي يلندونا ميت كميدار دان يرادا كون نولدال كان مرايكان كغارهان غوبولكا واشنطن بربركي دولة دي حيا صوماليا دا ديوكا صوماليا دو حيروكا لهايامين درافية دا دوني دا غوبا هاي تغين وحاي كساميستين نولول سيدا وحبرشو شاقوين ايو وليبا ان اي كمين نقدان حبناها معمولة دا ديگانا دا اي كغنور يهين دوني دا Shukri Abdullah Olow waa gabar yaraan ku soo gashay dalka Mareykanka waxa ay ku neeshahay gobolka Washington haatan waxa ay u tartamaysaa in ay qabato mid ka mid ah kuraasta deegaanada deegaanka King County ee gobolka Washington Shukri waxa ay dhawaan soo gaartay magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaana noo suura gashay in ay nagu soo booqato xarunteena aan ku leenahay magaalada Columbus Shukri ku soo dhawow xarunta SNTV ee magaalada Columbus السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي نواني سلامي بشير واندوه هاي مهاتسليد شكري واحد سوء قارتي مقالدة كولومبوس قبل كان اوهايو وان فيلاي ايني سانا هاي المركو غو رئيسي واتماتو ان هاتان سي حالات دو سيدو هارو وايك دو انت هاي ان وحادو عرار دو انت عمو ترتمي دو انت كورسي كامدة ديگانة دا قبل كا واشنطن وحال كا آتكو نوشا هاي والوحاد نوغا ورندا سعودال كاگان ايا وحيابي هيو كوسب سانا aan wasida sheegtay gobolkaani ee Ohio waan degnaan jirnay mareekan waxaan imaanay anigoo yar 10 sano baan jiray ee gobolka Texas ba markii hore imaanay haddana ka bacdi Washington gobolkan hadda ka imaaday weeye ee Ohio no mar baan degnaan jirnay wax oo sanadii wax ah ee barafkii wixii baan tan aragnaa hadana ku noqono gobolkeeni Washington haddana waxaan u imaaday Soomaalida aan garanayay oo si fiican soo dhaweeyeen sidaan u barto een waxyaalaha dadkeena dibo een aan tala ahaan uga qaato een markan ka qaatana aan gobolkayga markan ku noqdo een arintaasi tan aan si faafiyo shukri aan waxaan filayaa een in aad wax warbixino kala duwan iyo talooyin aad ka heli doonto magaalada Columbus waxaad u tartamaysaa hadii aan barnaamijkeena ku laabano in aad noqoto hoggaanka deegaanka King County ee gobolka Washington halkaas oo ah deegaan ama county ay ku kulmaan ilaa magaalooyin fara badan qof dhalinyaro ayaa tahay dalkana yaraan ku soo galay balse waxaan jeclaan lahaa in aad dadka la wadaagto bal taariikhdaada uba shukri waa tuma taariikhdayda waxa weeye anoo yar baan wadankan imaaday agoon ahaan baan igula soo koriyay waa aniga iyo hooyaday iyo laba ciyaal oo iga yar saddex baan nahay shukriina waxa weeye gabar oo Soomaaliyeed oo dadkeedana jecel oo 14 sanana caawinaysay mar dhinaca guriga ka caawinaysay marna dhinaca waxbarashada oo haddana county-ga u shaqeeyo ka caawinay 3 sano iyo bar aan shukriina waa hooyo ee wiilay gabar baan haystaa oo hadda isoo gaaray dheerkii mashaallah ilaahay ubadkeena noo daayo aan waxaan ahay student baan ahay gabar waxbaranaysan ahay oo aan dhameyn doono haddii ilaahay mo PhD sanadka soo socda bisha lixaad een haddana isku soo sharaxday booska King County Council waxa loo yaqaan inta ugu badan commissioner ba u taqaaniin gobolka Ohio een waana diyaar ahay intaan qabanay inaan sii wada dadkeena iyo dadka area-da aan deganahay ee Soomaalida ama xataa ajnabi kale haduu lahaydmo marka hadii aanu eegno awooda kursiga aad u tartamaysaa uu leeyahay wa kursi aan ka waa jago noocaya een kursiga waxa la dhahaa King County Council District 5 and district aan deganahay waxa matala 7 magaalo oo kursigan haya oo kamid ah midan ku koray oo la dhaho Kent waa Kent, Seatac, Tukwila, Berrien, Des Moines, Normandy Park, Urenton waa kursi oo awood badan oo haduu qofka doonayo inuu dhinaca guriga wax ka qabto ama dhinaca waxbarashada ama ubadkeena programs wax u keenayo oo qaban karo weeye markaa kursi weyn weeye haduu lahaydmo marka si gaar ah ayaan u eegaynaa dadka Soomaaliyeed waa maxay faa'iidada u gaarka ah ee Soomaalidu ay ka heli doonto hadii aad ku guuleysato kursigan waxay ila tahay faa'iido badan bay ka heli doonaan markaan ku guuleysano kursigan haddii ilaahaydmo doorashada waxay dhici doontaa bisha 8aad ee sanadka soo socda 2021 faa'iidada ka heliyaan mid ugu koobaad waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo dadkeeda u soo baxday oo doonaysa inay kaalmeeyaan oo garab istaagaan midda labaadna waxa weeye arrimo badan baa iska jiraan xataa gobolkan markan imaaday ciyaalkeeni waxay u baahan yihiin caawinaad badan
من الصورة حتى وانسو قاري أو ساس بي أي كان إيشيغن دلن يردي فهم لغي با وحي رس فهمي وايي وان دونيا إنا وحكا قبتو هداي تاي دينا عو حبرشادة أما دينا عا قريحة أما دينا عا بزنس كا أما سيد اللو بدبادين ها أوبد كينا ديار بان او هاي أرنتا سينا حوك سارو سيدا عاد كرواتي سيحا تاو حد كشاقيسا إسلا kursiga aad u tartamayso in xafiiska looga arimiyo deegaanka laga xukumo in maxaa la oran karaa waa ay kugu dhalisay in aad jagadan u tartanto ha in waxa ay ugu dhaliyay maadaama aan u shaqeynayay in areada 14 sano in which year baan leeyahay laakiin shaqadaan ay tamar horan soo dhaxgalay anoo 19 sano jiray baan soo dhaxgalay community ga in mar aan ka caawin jiray in dadku hadii raadinayaan shaqo ama guri raadis ama programs ciyaalkood u raadinayaan ma ka caawin jiray anoo 19 jira haddana aan aaday dhinaca guryaha wax la dhaho housing policy aan ka shaqeyn jiray iyo community engagement haddana saddex sano aan u shaqeynayay dhinaca waxbarashada Yaro Public School iskuulada ugu weyn ee gobolka Washington oo haddana county ga aan u shaqeeyaa oo waxaan maamulaa $12 million oo aadaysa 30 organizations oo na kaalmeynaysa 5,000 iyal iyo dhalinyaro oo eeriyada degan markee intaas baa igu dhalisay inaan anigana dadkeena u soo baxo maadaama aan mataqaana aan ku dhex jiray arimaheena 14 sano oo haddana aan iskuul dhameyn doono waxaan doonayaa markee inaan xoog aan saaro sidaan isbeddel fiican aan u helno haddii ilaahay sidaad sheegtay codka waxaad ka raadinaysaa dadka degan deegaanadaas oo Soomaalidu ay ugu horeyso qoomiyadaha kalena ay ku jiraan ma jiraan baad is leedahay wax caqabadaha oo kugu gooni ah oo ka hor istaagi kara in aad ku guuleysato kursigan. Bashiro dad muslim baan nahay anaku waxaan aaminsanahay haduu Ilaahay qeyr ka dhigo in aan ku guuleysan doono oo aan arki doonin caqabado. Dabcan way iska jiraan gabar oo mataqaana waddankan ku dhalan baan ahay oo anagoo yar baan imaaday qof muslim baan nahay Soomaali baan nahay dabcan way jiraan dad oo intaas ka fakarayaan laakiin ugu badnaan dadku diyaar bay u yihiin inay na garab istaagaan oo mataqaana taamkina marka la gaaro ay noo codayaan haduu ilaahaydmo marka rajada aad qabto ololihii waxaa sidaan filayay waxaad soo bilowdeen goor hore oo haatan muddo sanad ayaad ku soo jirtaan howlihiina kampaynka ama ololaha doorashada aad ku doonaysaan sidii aad u hanan lahayd kursiga ilaa iyo haatan maxaa idiin baxay waa intee rajada aad qabtaan ku guuleysiga kursiga rajo weyn baan qabaa haduu ilaahaydmo waxaan kasoo shaqeynayay hal sano dhan baan dadka la hadlayay eeriyada degan aan weydiinayay maxaa nii qaban karaa hadaan booskan isku soo sharaxo iyo maxaa niga dhiman hal sano baan kusoo jiray haddana laba bil ka hor baan ku dhawaaqay inaan booskaasi isku soo sharaxi doono haddana waan soo sharaxay markay rajo weyn baa qabnaa waan sidaan sheegay doorashada waa sanadka soo socdo laakiin dad badan baa hadda xataa diyaar ah oo nala shaqeynayo campaign manager baan leenahay iyo campaign consultant iyo dhalinyaro badan oo eeriyada degan oo ayakana diyaar noo ah waxaad noo sheegtay rajada aad ka qabtaan inay tahay mid aad u sarreysa inaad ku guuleysataan kursigan yaa kugula tartamaya dabcan haatan shaqsi ayaa kursigaas ku fadhiya oo hoggaan ka haya adiga mooyaane yaa kaloo ku tartamay hadda waa aniga iyo ninka booska ku jira shan sano buu booska ku jiray ama ugu dhowaan haddana 17 sano buu ku jiray boos oo electric official wax la dhahaa markee qof isu soo sharaxay oo isu soo diyaariyey waa aniga iyo asaga waa tahay shukri gabagabadii waxaan jeclaan lahaa haddii ay jiraan waxaad doonayso inay la wadaagaan bulshada deegaanka aad u tartamayso iyo guud ahaanba dadka danaynaya arrimahaaga doorashada iyo ololihiina haddii ay jiraan wax aad ku kordhin lahayd ama fariin aad u gudbin lahayd marka hore aad u mahadsan tahay Bashiro ummadda Soomaaliyeed waxaan iga codsanayaa ducadiina haduu ilaahaydmo ii soo duceeya hadday khayr igu jirto booskan isku soo sharaxay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala noo fududeeyo haddii kalena inuu hami kale isiiyo sidaan aan iska sii hore u socdo haduu ilaahaydmo midda labaad websitekayga nii sheegayaa waxaa la dhahaa electshukri.com waa electshukri.com waa dooro shukri.com markee halkaas baa ka arki doontaa wejigeyga iyo
and position kan ka qaatay iyo waxyaalahan aan sameyn doono haduu lahaydno su'aashu ugu dambeysay aan barnaamijkeena ku soo gabagabeynayno aan waxa jira deegaanada marka dadku ay tartamayaan and in ay helaan dhiirigelin ama waxa loo yaqaan endorsement oo kaga timaada dadka madaxda ee marka ama ka sareeya ama kuwa ku heeran ilaa haatan hadii ay jiraan mana la wadaagi kartaa haa way jiraan waxaan ka arki kartaa website-kayga and dalinyaro tira badan ba mantaqaana naga dambeysa oo soo istaageen oo naga rab istaageen and your dad oo elected officials ay kana ah oo kamid ah deputy mayor oo magaalada oo ku jirta area-da and in city council members iyo dadna soo bixi doona haduu ilaahaydmo markaan arintan si xoog aan saarno bisha soo socota haduu ilaahaydmo waxaa aad iyo aad baad mahadsantahay taasi waxay ahayd shukri abdullahi olow oo martiin ugu ahayd barnaamijkan gaarka ah barnaamijku waxa idinla socodsiinayay anigu waa bashiir taajir tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamij midkan xiga waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo